gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlay furitaanka kalfadhiga 27-aad ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay in xaaladda dalka ee haatan uu ku sugan yahay ay tahay mid nabad iyo barwaaqo isla markaana aanay wax dhibaato oo dalka ka jira aanay jirin sidoo kale Saleeban Maxamuud Aadan waxa uu farta ku fiiqay arinta doorashooyinka ee hadal haynteedu ay ku badatay bulshada Soomaaliland waxaanu tilmaamay in doorashadaasi waqtigii loo qabtay looguna talagalay ay qabsoomi doonto balse qeylada iyo buuqa arinta doorashadu ay meel kaliya ka socoto waxaanu eedaasi dusha ka saaray gudoomiyaha golaha guurtidu labada xisbi mucaarid Saleeban Maxamuud Aadan oo arintaasi ka hadlay waxa hadaladiisi ka mid ahaa dhibaatooyinka dakh iyo khilaafka dalka maanta ka jira aad bay uga lidifan yihiin kalfadhigii hore iyo kalfadhiga dhexdooda intii u dhexaysay maantuu bay ugu lidifan yihiin waxa weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uur xumo iyo dagaal u taagan wax yaroo barigaas mooye ma hayno arrinta bariga kii sokee ee ceelof weyn reeraa degan way dhammaysteen ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay ilaahay mid waartaa ka dhig ay sida diinadeedu inay waartana caad bay annaga noolo qurux badan mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka dhimiyaan wixii dambe u talinno oo nabad lagu kala qaato waa wax wey waa ilaahay mahadi wey ayaa guuxaya waayahay taasu ducada dee waxaynu ku daraynaa inaynu nabadda sidaa u rabaan ula wadno oo aynan ka qoobin siday u wadaan aan ula wadno ilaahayna markaa gidigeenba wuu inoo naxariisa bariga shishe bariga shishe qolada warsangeliya iyo qolada hoose ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna hal walba wuxuun baa dhimanay hadday sidaa ku sii socoto dee filitaan baa xigayo aydan ka hawlgelin inay nagu fiddo ilaahay kama dhigo laakiin hawlgal bay ducay naguma fille hawlgal waa inaan ku daraa golahan waxaa waajib ku ah marka inuu dhex tago walahan inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido isaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaray markaa kala degtaan dhaqso waa loo baxay siaa la yidhaaho dhaqso weyn luu baxay ilaahayna hanala qabto xagga galbeedka waxay la tahay ninkii ugu dambeeyey wax ka taagtaagan ma aragno waa loo ballamay way u muddaysteen mudday qabsadeen ilaahay wanaaga ka dhigo ugu tegi mayno iyagaa ka heshiiyey wixii ay ku kala maqanna iyagaa ku xisaabtamay hadday inoo baahdeen daweynju gurban laakiin ilaahay kama dhigo ilaahay kama dhigo dalku intiisa kale waa wanaagsan yahay waxaad moodaa dabeel caafimaad inayna marayso runtii dabeel caafimaad inayna marayso markaa ilaahay khayr deeha inooga dhigo aan halkaasuun ka sii wadno waxay dhinteena allahow naxariisto intaynu kala maqnayn wixii u jiifa xanuunna ilaahay
caafimaad sare ah hasiyo kulli suldaankii waa ladan yahay baa laygu yidhi beriyey inuu kala tegayna soo dhacay uu ladan yahay ilaahay ha u kordhiyo gidigeebana ilaahay caafimaadka haynaga qayb gasho waxaad siciid oga haray waayahay doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waygu qabanay haddana waa la qaylinayaaba qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayo inagu bumbuuninay aan axsaabta waxaan leenahay waaqaca ha la aqbalo doorashadu waa muddo loo qabtay muddadeedna way dhacaysaa waanaynu ka qayb gelin marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadalayo uu la hadalayo wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oonaynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan hadalkana yareeyaan doorashadana loo dhaqaaqo waa la qaban karaa haddii kale way nala jiitami aynu sidaa ku hawlgalno inaguna allana haynala qabto laakiin doorashadu waa muhiim de diyaar baynu u nahay wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr wixii turxaan gelinay qaran ahaan maaha golaha dambaliya aan ka dhowro qaran ahaan baan ka hadlay aynu ka dhowr barwaaqo baynu joognaa ilaahay barwaaqu ina siiyey waanaan nabad ku daaqno aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno